عليكم ورحمة الله وبركات أصحابتي دقالي يقول دمانتين ملبو الدنيا ذات كجوكتان الله يشين أبرير بروخ وإن رهزا كلانتي وعن ونكسن إن ما أنتو حن رباها دي الله سبحانه وتعالى قدره سؤال بان وطا سؤال شاس وحن قوة توحي تهي قبر ير أيا ما رهتي أن لي يابي كلمة ذي يقول لها هذا شمانتي هل تصدرون أهانتا إن أنا وحن شاء الله إنا فرحة إسكاقاتو إن وحيرو فرحاد إيه أنا يقول فرحاد عمل الصميان أيو أيو حان جعلا فيسبوك إيه إيو إن ملاس إنا اسكو صور ديغو إن وحاة شيرتو ماركا إن قبدو ماركتي إن اسكا عايتا مايو هابريو حنتا دوغدا هابريو حما عجوسة دا هابريو هاي كومنتيك عن كو قاري فاربان كومنتيك كو قاري قبري رأي السوو عدي فيسبوك إيه السوو عدي بيحو يقول تير هابو إن كاميرا دمي فور كرتان كسان محاد أحابو مركاسي تيرو حان رباه تيري إناد أنيكي أركتيت مركاسان لحي وهي حان لحي إن قرب سارن سوقا تيوان اسكود دبولي وي فورتي مركاسي تير هابر مي إيجيد أها محان كولا أكاها مركاسان إنا فير حان لحي تي كبر يراد يلا أكتا وولي لباتن كي غارين هابر ميدان كوشيغا هي تيري أوكي أنا وي حي تيري هاي سكول كان كقلين جبي أفريكان جوغا هذي إن محل ده هاي كام عديم هدر تأسكو قم قايبينو يا هذا هذي ميدن كوشي جه هذا هذي أنا جي هوي ذي هذا هذي تاجر يا شاقة أيان هاي لكن هبري رد هذي فيسبوك أجانا إن فالو أيان كوا هاي سوشيال ميديا هقدر فالو أيان كوا هاي because إن آدم كوي سيا ما شاء الله عنده ويلكم حبيبتي واحد هذي خبر مثلاً كل شيء غير هاي، وحن أركي تري إن قبلكوا عينا يد هذا، أو فيسبوك مركزوا حصار يكتب إن دقي هاي يو سان كده هاي، كسان هاي هاي أوكي، بحيث الخبر مثلاً كل شيء غير هذا، كبار يرى هذا هذا، أديك والد أدو نقوم كرتيد، مسكو قرتي تري إني سوشيال ميديا صارقشوا أيكو عيسو. يا قفتو كو عينا يسير ده هذي أو عاد أركي سدوا الدقي هي هبري هي عجوز سدوا كده هي صو وياش مع ميل فديستي تصبح قاعدتي وهبرد دقو شيء إيه ده هذا أديك بكاسي ووين يا ده هذي بروفايل كودي ما كشيء ما في رصد ده وجو قرن ما سأعرف تمصور هذا وجو شريط ده هذي أديك عبيب النقطة يا ده هذي هبرا كوس وقرا هبري عجوز سدا كو قار كده يحتروح يبقى أفرتين بينه عاي تمان oo markuna ay tan masuur koodana meesha kuma jiro wax ku jira ma jirtee dhahday marka sana may ma fiiriyana profile code because I don't have time waqti hadaan hayaan dhahay waxaan jecel nolosheyda habi inaan ka dhigto farxad farxad sameysto laakin gabar maartay iska ay tan meesaan dhahay oo yaro aniga waalid aan u noqon karo iyo dhahay sabirta cajuusada qofti dhig kartaan aniga waxaan u arkaan dhahay qof aniga aan ka weynahay laakin aniga qof iga weyn ummalay ma habar cajuusina idhaysan dhahay hawo noobe dhahday gabadha yarta oo waalidka aad u noqonaysid way ka xishoonaysaa tir sidan aniga kaaga xishoonaayo isku ma quuriso ay dhahday ma fahmiino ya en waxan ku soo qoray tir markaad waxyaabo fun fun sameysid how are you barere good to go masha allah how are you oo achieve haata masha allah oo kugu heesta hawo horo soo and I know bit ada anigu waxaad school aan igtay tiri gabdhaha school kana la dhigtaanay tiri intooda badan oo badan oo badan oo badan aday ay maartay ay fiirsadaan naba wixii tiri ma aan arkin tiri gabar ku caynaysa komatiga ka caynaysa dhahay laakiin ay tiri mararka qaar kood gabdhaha komatiga xitaa youtube ka caay tiri one tap tahay tiri waxaan u galay tir profile kooda masawirad u saarna fiiriya haday iyada leedahay hadii kale waan si daba galay tir waan la yaabay xitaa gabadhi marka gabadhi waan ku qasan waxaan dhahabriiraan dhahay walaal waxaan horto gabar yar oo aqlaha tahay waxaan isoo xasuusin sidaan dhahay kalmadaan ah habar qof adig waalid aad u noqon kartid ma ku caynayso waayo way ba ka xishoonaysaa oo xilada qoftan waa waalid bidda kale waba kugu haysana habar yar dhahay dadkan oo maart qaraar ka haayo waxba ha u jixin jixin okay marka en gabadhi hadalkeedii waan yaabay it was like kind of like su'aal markii madaxiga soo gelisay
su'aalaha gabadha hadalladeeda maskaxdeyda ay isweydiisay, su'aalaha haddana gabdhaha komatiga ka bixinayo special facebook igu caynayo, special bejka igu caynayo, waxaan isweydiiye waa idinkana aan idin weydiina oo su'aal ah, markaad waqti haysid maxaad ku mashquushaa, tem yar markaa haysid maxaad ku mashquushaa, su-aashaas waa isu weydiin kartaan ani haddaa rabtaan, si daacadaan idinkaga jawaabaa. Su'aalahan hadda idin weydiinayana si daacadoo kale laabaan idin weydiinaa, waayo sida run ahaantii twenty year waa laga yaabaa in hal gabar aan dhowr bilood aan wadaha hadalno gabac isfahmi weyna kala dhaqaaqna, laakiin meel bulshada soomaaliyeed joogto iyo soomaali ma aana dhex gelin. Saddexdan sano marka aan ku jiro social mediaha ayaan waxaan bartay soomaalidii waxa alla waxa ay tahoo dhan ma fahantee, majoritygooda waxa ay yihiin, qaarkood waxa ay yihiin, iyo social mediaha sida ay ku yihiin. Marka sida run ahaantii sanadkii iigu horeeyay dabeecadiisii waa la yaabi jiray dadka bilaa micnaha isaga hadlo, den waan raacay, waan dabagalay. Maskaxdeydu waxay ii sheegtay in aanan u baahnayn dadkan caytamaayo. Anigu ulajeedadan damacsanaha maxay tahay? Kanaan isku dardartay soomaahan. Okay, waan isugu dardartay, waa u baahanahay. Maadaama aan u baahanahay, gabar walaashay ah ayaa jirto sidaasoo kale oo u baahan. De waan la sheer garaynaa. Gabadhaan u baahneen soo gashay. Hadday rabto ha fiirsato, hadday sarabin yay fiirsanayn, is up to you, I don't care, waxba iiga muquseen. Laakiin ulajeedada meesha, su-aasha meesha taalo waxay tahay number one, social mediaha maxaad usoo gashaa? Number two, xiliyada taymka adiga chaaniska faraaqada a leedahay maxaa qabataa? Hooyada iyo aabbaha waalidiintaada mu ku soo bareen akhlaaqiyan ahaan, mu ku soo bareen ruuxaan, hadday kula egtahay iyo hadday kaa wen tahay, in aadan aflagaadaynin adigoon ayse waxba kaa halaynin, ma lagu soo baray in akhlaaqiyan iyo sharaf iyo sumcadba waxyaabaha kuu ah inaad ku dhaqaaqdid ma lagu soo baray? Ma kala taqaanaa ruuxa adiga aad caynaysid iyo ruuxa adiga aad ammaanaysid? Ma kala taqaanaa ruuxa aad dhaleecaynaysid oo ah aad wax ka sheegaysid oo adiga leedahay ruuxaana aniga maanta wax ka sheegaa? Waxay doontaa waxa ahaatee aniga ma ka hadlaayi like qabiil, ma ka hadlaayi maxay ahaatay ii sheegeen dowladda, ma ka hadlaayi siyaasa, ma ka hadlaayi waxyaabahaas oo dhan, maba ka hadlaba. Qabiilna ma ka hadlo, siyaasadna ma ka hadlo. Markii qabiilkii siyaasadda dadka ka hadlo, bartas la iska dhigo. Social media dhinacyo badan ayuu u kala qaybsamaa. Dad waxay usoo galaan inay qabiil wax ka sheegaan, dad waxay usoo galaan inay wax ka sheegaan qabiilkii balaas maxaa ladhahay ishe governmentigii dhinaca siyaasadda, dad waxay usoo galaan dadka inay wax uga faa'iideeyaan. Ma fahmino a social mediahii intii marka fiirsanaysana waxaan anigu u fahmay, qaarna rabo inay wax faa'iideystaan, qaar rabo inay xasaradaas iyagana ay fiirsadaan, iyo qaar jecel inay iska fiirsadaan oo farxad ay qaataan. Marka adigu nooceeb usoo gashaa youtube-ka ama facebook-ga, markaad galaysid sidee baad usoo gashaa? Ma waxaad usoo gashaa inaad dadka caysid, inaad dadka aflagaad? Qofaanba kuu dhibinba ooba aadan oqoonino, saas maad usoo gashaa? Ma se ogsoon tahay adiga markaad caytamaysid oo aad xisaabtamaysid oo caytamaysid qoftan haddays waxba kuu dhimin oo aad caysayo aflagaadaysay? Ma ogtaa ruux bini aadan uu kaa cafinaya ma jirto? War haddaad xajka aada xitaa ilaahay subxana wa tacaala inuu si kaa cafi kara, because ilaahay subxana wa tacaala kumuusa dhihin ummadayda maxaa ladhahay ku gardaro, ummadayda aflagaaday kumuusa dhihin.
والله او بالله او تولاه مقع الهي ايان كو دارتي مصور عنيق عن لين وحان لقاي بيش كيغان لقاي محالي ليه وجي سنباب كو نعم حد اقو عيني سا عنيقا محان كاها ليه يعني مكيران كو دهي مكالان كو دهي وافيري وان كو قصلي وحان ابايان دهي كالر كان الهي ايسميه محد ايغو عيني سان وحي الهي ايسمي محد ايغو عيني او وامد كوغو كالفت انا بحديد دو سو قد تدود استعماشي دي محا كوغو كالف انا دا انيغ ايغو عيسي وحي الهي ايسي وحا ديغ لعا كورا دي نسيد او انيغ الهي هبا ايسي محا كوغو كالف انا دا ايغو عيسي انتان هذا الكي ايان اخوري ايان وحا هادان ايغو صور دعا دي وملاهوات كا قرار ما كاكياني ميدو وحي كو قرت فيريا ba anaga horta jaahilnimada meeshaan ka taaganahay oo anaga meesha jaahilnimada aan ka taaganahay waxa fiican ruuxa bini'aadamka markaad wax adiga aad ciinaysid adiga aqoon lahow kabare wax baro aqoon lahow social media soo gashay maxay anigu cayna ma taqaana habartan duqda hitir bal fiiriya wallahi qosol habartan duqda hitir basal iyo huruud iyo si isku dhaqaysay ee iyada dhan sabab u ekaatay kula na ilaah guud ma basal yiruuda sabab walu ruuda hawa salaay wallahi qofta si inaysan fiyoobeen medication ay u baahan tahay waan ka aamusay maanta kale haddana notification ay soo galay ilaan gabar oo jawaabtay gabar oo xidha su'aalaha ku diinay tiri chemical ma la isku cadeeyay tiri masa basala wax cadeysay tiri iyo huruuday tiri naay haytir profile kaaga aan tagay tiri farahaad ka madowday tiri coca cola iyo wax ka deeyay fanta adduunyada ilaahay maalintiiga qosol gabadeed waxaan anuu iska aamusan dhahay wallahi fariida heshay aan dhahay gabadhan oo ma aragtay ka aamus weyse marka aniga waxaan la yaabanahay qofta markaad caynaysid soo ma ogsoonid in ilaahay subxaana wa tacaala use ka cafi karin xitaa qofta inaa ku cafisa mahane oo ay ku tiraahdo waan ku cafiye ma ogsoon tahay xisaabi in ay ahaan doonto allah subxaana wa tacaala xaggiisa oo lagu xisaabin doono aytinta qaarkood mararka qaarkood dadka caynaysid waxba aanan ka helaynin ama qof aada aqoonin aad wax ka sheegaysid caynaynin hoosaad aad ka heli doonta su'aalaha aan ku noqono insha allah su'aalaha ka soo jawaab haddaa su'aalahaas aad rabtaan ana inaa iweydiisaana baryar adiga laftirkaaga su'aalaha ka soo jawaab ku soo dheh i promise you su'aalahaas laftirkooda aniga ula xitaa videoga inaan soo qaado aan ka jawaabaan idan tusin doonaa haddii allah subxaana watacaala until intan dib dambe ka kulmeen oo walaashin bariir barwaaqo idinaysa fii amaanila allah macaag i always really love you aad iyo aadaan idin jeclahay waxaana idinla jeclahay wanaag iyo akhligii inuu saaxiibkii idin yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum walaalayaal waxaan joogaa gabadhii walaashin oo asli maxamed cumar asli aad ay xanuunsan tahay waxaan dhahay hadda way kasoo dareysaa marka u dambeeya hala soo caawiyo walaalaha ilaahay dartiis sadaqa idinkana idiin noqonaysaa iyadana waxaa laga yaabaa inay ku noolaato wax loogu qabto marka waxaan idinka codsanaya walaalayaal inaad soo caawisaan. Yeah.